ciidamada xogta dalka oo kaashanaya ciidamada deegaanka ayaa dagaalamayaasha Al-Shabaab maanta kala wareegay deegaanada kala ah xin barwaaqo, Ceelhuur iyo sidoo kale deegaanka Faax oo ka tirsan koonfurta gobolka Mudug halkaas oo dhowr sano la soo dhaafay ay ku sugnayeen xubno ka tirsan milishada Al-Shabaab. Ciidamadan ayaa gudaha u galay deegaankaasi ayadoo aysan jirin wax iskormaad ah oo kala kulmayn xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ku sugnay gudaha deegaankaas. Waxaana ciidamada howlgallo ballaaran ay ka wadaan guud ahaan deegaanadaas iyo sidoo kale dhammaan wadooyinka soo gala deegaanada ay la wareegeen ciidamadaas garabsanaya ee ka tirsan xoogga dalka iyo ciidamada deegaanka ee maanta la wareegay deegaanada ka tirsan koonfurta gobolka Mudug. Saraakiisha ciidamada waxay xaqiijiyeen inaysan jirin wax iskormaad ah ay kula kulmeen deegaanka isla markaasna ay si nabad ah ula wareegeen deegaanada ka tirsan koonfurta gobolka Mudug. Dhinaca kale, degmada Hobyo ee gobolka Mudug waxaa maanta ka dhacay kulan u dhexeeya taliyaha ciidanka lugta General Maxamed Talib Biixi, taliyaha qaybta koowaad General Xasan Maxamed Awkar Xasan Jaabici, maamulka degmada iyo sidoo kale qaar ka mid ah waxgaradka deegaanka. Waxaa kulamada lagu lafaguray qaabka ay muhiim u tahay in la garab istaago ciidamada kala duwan ee ku jira howlgalka isla markaasna maanta la wareegay deegaanada ka tirsan koonfurta gobolka Mudug. Kulanka muga soo dhamaaday kadib waxaa warbaahinta la hadlay si jilaadan qabtay gudoomiyaha degmada Hobyo Cabdullaahi Axmed Califaad waxaa faahfaahin ka baxshay ujeedka kulankan iyo howlgalka ciidamada maanta ay kula wareegeen deegaanada ka tirsan koonfurta gobolka. Maanta in howlgalkii loo yimid degmada Hobyo iyo deegaanada hoos yimaada ee ahaa in laga cirib tiro khawaarijta dhaqaaqiisa kuwaad uu bilowday ciidamadii qalabka sida qaybihiisa kala duwanaa hadday noqon lahayd gorgori, hadday noqon lahayd kumandos, hadday noqon lahayd daraawish, hadday noqon lahayd deegaan, intaba waxaa loo wada dhaqaaqay sidii wax looga qaban lahaa ama looga cirib tiri lahaa deegaanka Galmudug, gaar ahaan dhulkan xeebta ah ee Hobyo ilaa Xaradheere. Shaqaduna waa bilaabatay, wayna socotaa. Ciidanku waxay maanta howlgalkoodii koowaad ka bilaabeen ayagoo isugu jiray noocyada kala duwan ciidamada magaalada Hobyo ka dhaqaaqeen, waxayna haatan ku sugan yihiin kaabigana ku hayaan oo ay hore u dhaafeen deegaanada Faax iyo meel ku dhow. Sidoo kale waxay ku sugan yihiin oo hore u sii mareen deegaanka Gawaan, xin barwaaqo, Ceelhuur, haddana saldhigga weyn meeshay degeen. Waxaan rajaynaynaa haddii ilaa saacada soo socda inay tallaabo kale sii qaadaan horena loo sii socdo. Waxaan hadda ballan qaadaynaa oo dhinacayga taagan dadkii deegaanka, odayaashoodii oo u diyaarsan iyo ciidanka intiisa kaleba inay cood iyo calaf ay ku taageereen ciidamada dagaalka galay. Waxaan u baaq u jeedinayaa dadka deegaanka inay si wacan ula shaqeeyaan ciidanka dowladda iyo ciidanka kale bacowsleyda amaba loo yaqaano ciidanka deegaanka inay si saras busha edibo xoreynta. Waxaan rabnaa oo aan la hadlaynaa dadka deegaanka, waxaa ogaatiin waxa loo soo duulaantagay oo loo soo shaqo tagay waxay tahay in la ka dulqaaday dhibaatada sanadaha farabada ee dul saareed. Waxaa laydin ka rabaa kaalinka aad leedihin anoo og inaad kaalkaas qaadateen, qaadan jirteen, haddana inaad sii qaadataan. Waxaan rajaynayaa ilaah haddii yiraahdo howlgalkan inuu noqdo mid lagu guuleysto oo horay u socda. Waxaan ilaahay ka baryayaa in cadowgana haysta ee ummadaha dhibaateeyey ee dadkeena dhibaateeyey inuu ilaahay naga dulqaado. Waxaan rabaa warkayga kusoo koobaya, howlgalku waa bilowday, dhulka xeebta waa la aaday, waana la socdaa, in lagamana soo laabanay. Kii qalbigiisa ay ku jirto waa laga laabanaa, qalbigaaga ka saar. Dowladdu waxay u soo istaagtay baaqi madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud uu bixiyey, kii madaxweynaha Galmudug Axmed Qoorqoor, dhammaan xildhibaanada iyo saraakiishu ay ka wada hadleen, waa loo soo istaagay. Waxay tahay in loo dhaqaaqo. Waa haatan magaalada lagula sugan joogo wasiirka amniga Galmudug, waxaa jooga General Biixi, waxaa jooga ciidamadii, waxaa jooga cid walba deegaankay joogaan. Waxaynu u yimaadeen inay hawshaas galaan. Dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay ayuu abaabul ku aadan sidii loo xorin lahaa deegaano badan oo ka tirsan Galmudug ka socda halkan. Waxaan abaabulkan qayb ka ahaa saraakiil militari Soomaaliya ka tirsan ciidamada dadka deegaanka iyo Galmudug. U doona Somali Sudanese Hospital daryeel daweyn iyo dhaqaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Somali Sudanese waa badqabka bulshadeenna.